aad ugu jirto magaaladan siday u noqon lahayd mid nabad ah xasiloon oo horumar sameysa caawa gabay iyo geeraar badan inagu ma jiro waxaan u maleynayaa wixii suugaan ahaa abwaan cilmi sahal iyo ragisiba ay noo dhameeyay aan oraahda iyo talada iyo hayaanka dheer ee loogu socdo dalkan sidii khawaarijta looga saari lahaana maanta waxaynu marti uga nahay madaxweynaha inuu halkan afkaartiisa inala wadaago laakiin waxaan dhowr qodobun ka oranayaa dardaaranka hore uu noo siiyey iyo aragtidii uu doorashada ku galay iyo barnaamijkii uu ra-iisul wasaare xamse cabdi barre geeyey xukuumaddu ay geysay golaha shacabka waxay ku dhisan yihiin lixda tiir aad ogtihiin lixdaa tiir waxaa aasaas u ah in dalkan aan haba yaraatee waxba laga qaban karin ilaa laga xoreeyo khawaarijta ku habsatay ee muddo haatan dhowr iyo toban sanno ah ilaa shan iyo toban sanno dadka nolol ciriiriga gelisay meesha ugu xanuunka badan ee ciriiriga u badan dareentay ee si weyn ay waxyeello u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada muqdisho ma ay dhacdo adduunweynaha meel hal mar shan boqol oo qof saddex boqol oo qof ama kun qof ay ku waxyeelloobaan dhimashay dhaawac arrintaa inay lagama maarmaantahay in wax laga qabto oo aan la-aanteed iyadoon wax laga qaban dowladnimaba laga hadli karin madaxweynuhu wuxuu ku caddeeyey barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo afkaartii uu doorashada ku soo galay madalo kalo badanna waan ka sheegay madaxweynaha waxaanu isaragnay xilligii uu musharaxa ahaa maxaa ku ahmiyada baan ku yidhi madaxweyne waa adigan hadda sharaxan haddane wuxuu yidhi waxaa iga tala ah oo awalan ahmiyad ii leh haddii aan xilka qabto inaan khawaarijta dalka ka saaro arrintaasi waxaaba suurtagal ahaan lahayd inaan unu qofis oran lahaa waraalmaa doorasho lagu jiraayo xilli doorasho iyo warkii ay tahay laakiin waxaan rabaa dadka reer muqdisho iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed inaan ugu bushaarayno gulufkii laga qaaday xawaadli iyo maarkaysaayeen beerta cali mahdi dusheeda in maanta aynu marayno masagawaa in ilaa iyo maxaas matabaan iyo ilaa halka ay iska galaan gobolka hiiraan iyo shabeelle laga xoreeyo khawaarijta in meelo fara badan ood og tihiin oo hadhina ayaamaha dhow lasoo koobayo waxaan u malaynayaa hiigsiga iyo himilada aynu leenahay madaxweyne ka dhagaysanaynaa laakiin haddaanu xukuumadda nahay waxaanu farannahay ama wasaarad waxbarasho iyo mid biyo iyo ta cadaaladeed iyo ha noqoto ta arrimaha gudahee inaannu markay ciidamada qalabka sida dalka xoreeyaan adeegii dawliga ahaa gaadhsiiyaan barnaamijyo iyo talooyin culus baanu arrintaana ka leenahay waxaan aada u mahad celinaynaa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culimmada halkan ugu soo banbaxay waxaan ku soo gunaanadayaa maxaa isbedelay shan sanno ka hor toban sanno ka hor maxaa aynan haysano inagu soo kordhay waxay nagu soo kordhay hoggaan iyo talo toosan iyo dad shacaba oo abaabulan oo arrimahooda qabsanaya oo aan dabad wax ka sugayn labadaasunbay soomaali u baahnayd in gurma dabada umay baahnayn waxaan rabaa inaan si buuxda u soo dhoweyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud inuu halkan inagala wada